عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعناكسن أخيارتنا داونيسا مركز توجتان كسر دواد ورئيس جارة وانلي يلنا نوع عبد الرحمن إسماعيل حسين وكم قاعد العظمي إسلام ركا أنا وحكا قراءة مفرنقية أرمها سياسة دقيس كافريكا ورئيس جن أيان نوع عبد الرحمن في ورئيس دونا أرمى بنا كسابسا سفر كم دحين هاي وضن ككينيا يسد وكلا حيث دد دبلوماسية أول حيس أرمها صوماليا هي كينيا ورئين عبد الرحمن كسر دو تلفزيون كوريا. وأتي أن سنلا سعنا دوان هنا سمال لهم ركوب حي سفر وضعك كينيا ولو تشوجا أن مذهبنا كينيا شرعي وكل من إنك استمعت كل كلام هذا بلزي الكبر عن سفر كمذهبنا سمال الحلي وقلت هي وضعك كينيا عرفتي هان ونص عنا مذهبينه مذن مستبوح عبدي مرتقات رسمية أي كهلي مدحوينها دقيسة كينيا مدحوين هورو كينيات إن سفر كا السجع طبعا كينيا وحبا يميز كسو صاريسة أي كربتو صوماليا سيدا سو كالي سومالي لأن كينيا وحبي اللي تجي سامشة أي كرب تو كينيا كل ما ذا إلا هذا دعي إنك صاري دمان وح بيانا هم با statement كصوب حي وحي سكر عين هم با كيشين ما هينو إن حتى مركز صوب صاران وحي ترى أرمو هذه يقول دولة أقرصون وعاني ببليكا أنا اللي وذاجن وحنا ضدك اللي وذاجن وتأكل ديو ذم فيلاه إنه إن إنه صو وذاين بندقان وحياة كل شيء أم بايس لقرتين إن محل لقى في الكراكينيا وقت جن أو أرمى جيس كأفريقيا حصارات بدن كتيرين إن محل لقى في الكرا يعني ميسك صو صار دون تا مركي كلمان وفتيغة غير سومايلا ميد إيادا كوميتشر تقو دو بدا لكن هو قصب إنه كمتاي إنه كينيا ولاي ساريسو سومالي لان I mean سوماليا لكن ما ها قضب ميسك لصو ديغا يو ما ها لكن هو وحلا قران كرو وقضب إيش كتلا كينيا waxa kale oo miiska soo saari karta oo yana ku dhidood arrimaha siyaasadda ah Kenya laba wadan bay xuduud la leedahay Soomaaliya iyo Ethiopia Uganda iyo Tanzania way la leedahay laakiin labada u dhow maanta dhibaatooyinkuna ka jiraan amba xuduudkoodu aan wanaagsanayn walabada wadan ee la xuduudka ee Soomaaliya iyo Ethiopia labadood waxay sameysteen wax laga isbahays iskaashi oo xataa military ku jiro farmaajo abi axmed isaaya afawargi waxay sameysteen isbahays gaar ah اسمها هاي سجع عند الله سبحانه وتعالى ما حد كنت ما عمي كرتها يد كل شيء كرتها إن أنا يوم ما عمري كان يو روش يو قودنا اسمها هاي سجع جارك أو الله سبحانه وتعالى وود النظم جارك أم بقبلك الله سبحانه وتعالى كين يوحد ريمي سا قعدون قبلك تبوتنا اسمه في حلو كودو سيدا أمضي رنا oo tartankii wuxuu ahaayey kursiga maxaa la yiraahdaa guddiga amniga security council-ka UN-ta ayay u tartameen tartankaasi waxoogaa wuxuu geliyey muxuu ahaa ciraaqaadkii Jibuuti iyo Kenya waxoogaa yar qaboojiyey marka gobolkii Kenya waxaad moodaa in la yara gees laga maray oo la go'doomiyey
marka taageerada Soomaaliland way u baahantay, waayo Soomaaliland saameyn bay ku leedahay gobolkan. Amba ha la ictiraafo ama yaan la ictiraafin, Kenyana way aragtaa, dowladaha kale ee gobolkuna way arkaan saameynta Soomaaliland gobolkan ku leedahay. Hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga siyaasadda, hadday tahay istaraatiijiyadda, hadday tahay la dagaalanka muxuu ahaayey ururadan argagixisada, saameyn bay Soomaaliland leedahay. Marka Kenya way u baahan tahay taageero siyaasadeed. Waxa kale soo dhigi karaan ganacsi oo si muhiim ah, ganacsigaasi labu noqon karaa anigu qiyaastaydi. Mid waa maalgashi, yani warshado yaryar oo badan oo warshadaha la yiraahdo industry oo badan bay Kenya leedahay, waxyaabo badanna way soo saartaa. Inay ganacsiga iyo maalgashiga ay soo dhigto laba qodob baana ugu soo horeynaya. Mid waxa weeye ganacsiga qaadka oo Soomaaliya ka joojisay, ka kalena waxay noqon kartaa diyaaradan la yiraahdo Kenya Airways inay iyana danaynayso inay Soomaaliland timaado, sababtoo ah Ethiopian Airline oo keliya ayaa Soomaaliya diyaarad caalamiya ka hawlgasha, Soomaaliland ka hawlgasha. Marka halkaana waa suuq banaan iyo chance ay muxuu ahaayey ay qaybteeda ka qaadan karto. Marka arrimahaasoo dhan ayaa laga yaabaa inay Kenya soo dhigto. Xagga Soomaaliland dana waxaan, Soomaaliland maxay yana la tegi kartaa, maxay yana iibin kartaa? Anigu waxaan qabaa horta marka u horeysa casuumadda madaxweynaha Kenya ku marti qaaday si rasmi ah madaxweynaha Soomaaliland, hortaas waa guul. Waxa kaloo soo dhigi kartaa maalgashi. Soomaaliland waxay aada u danaynaysaa waddankan in la maalgashado, waana waddan dihin dhul badan inagu ka bannaan yahay oo maalgashiga uga bannaan yahay. Taa horta way soo Soomaaliland way soo dhigaysaa. Waxa kale Soomaaliland soo dhigi kartaa miiska in xafiis diblomaasiyadeed Kenya ay ka furato Soomaaliland. Dhowr goor baa la soo qaado hore, may dhicin. Laakiin waxaan filayaa maanta inay suurageliso in xafiiska Kenya ay ka furto, maadaama danaha aynu wada leenahay ay meesha yimaadeen. Waa qasab in la furo xafiiskii, xafiis diblomaasiyadeed inay Kenya ku yeelato Hargeysa. Waxa kale oo Soomaaliland meesha soo dhigi kartaa in baasaboorka Soomaaliland Kenya loogu safri karo, isna waa qodob kale oo Soomaaliland keeni karto meesha. Waxaase ka wada muhiimsan ay Soomaaliland Kenya ka codsan kartaa ururada caalamiga ah iyo kuwa gobolka iyo kuwa qaaradda iyo Security Council-ka ay xubin ka tahay inay Soomaaliland uga ololeyn karto ictiraafka Soomaaliland. Ururka IGAD bay ku jirtaa, OAU day xubin ka tahay, UNTAY xubin ka tahay, golaha amniga jamciyadda qurmaha ka dhexaysa oo awood badan saameynna yeelan kara ayay xubin ka tahay. Marka Kenya haddii ay codsiga Soomaaliland ka aqbasho, dowlado kale oo horeba ugu ballan qaaday Soomaaliland inay ka caawiyaan wax badan bay ka tari kartaa Soomaaliland, taana way codsanaysaa. Waa tahay si fiican baad u faahfaahisay Cabdiraxmaan. Marka laga yimaado arrimaha ay miiska la imanayaan labada dhinac, maxaa la odhan karaa safarka madaxweynaha Soomaaliland xilliga ku soo beegay in martiqaad uu ka helo xilli xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya uu meel xun marayo? Maanta xaalad u dambeysa ay Soomaaliya guddoomiyaha xeerka uga jirtay, ma la odhan karaa dowladda Kenya waxay ka leedahay dan ah inay Soomaaliya ku cadaadiso in Soomaaliland oo ay Soomaaliya ku dadan qayb ka tahay kasi 30 sano ka go'an tahay?
inay cadaalad isuga dhigto ay qayb ka mid ah dalkayga. Waxaad moodayey inaan hadalkeenna ku daray marnaba kama maqnaa ujeeddada safarka madaxweynuhu amba casuumadda madaxweynuhu marnaba kama maqnaa Soomaaliya in ciriiri lagu saaray, in culays lagu saaray. Waa mar walba ku jira. Marar horena way dhacday oo Soomaaliya iyo Kenya xidhiidhkoodu mid midow soo kala dhex galay oo Kenya dhaqdhaqaajisay Soomaaliland inay xiriir la samayn doonto, xafiisna ka furi doonto. May dhicin, waayo sababtay hadalka u soo jeedinaysay Kenya waxay ahayd inay ku cadaadiso Soomaaliya oo qura ee kamay ahayn, yacnii serious kamay ahayn inay xiriir toosa la yeelato Soomaaliya. Laakiin imaka maanta waxaa laga yaabaa xaaladdu inay sidii ay ka duwan tahay. Soomaaliya dacwad bay gudbisay, dacwad bay ka gudbisay Kenya, waxay u gudbisay urur goboleedka IGAD. Dacwadaasi waxay ku saabsantahay Kenya waxay faragelisay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan waxay magacaabeen doorkii hore doorashooyinka iyo gobolka Jubbaland. dowladahan ay dacwadda u gudbisay ee maamul goboleedka IGAD xubnihiisu dhammaantood faragelin bay ku hayaan arrimaha Soomaaliya dhammaantood. Marka dacwadda ciddan loo gudbiyey Kenya xataa haddaabay samaysay faragelin, anigu odhan maayo Kenya faragelin bay ku haysaa Soomaaliya, laakiin haddaabay xataa ku hayso kama duwana faragelinta ay ku hayaan xubnahan kale ee IGAD amba dowladahan jaarkee kale. Marka dacwadda say u qaadayaan anuu ma garanayo nin isagoo faraha kula jira meeshii waddan aan faraha kulaba jirin amba in ka yar kula jira dacwaddaasi aynu maa fahmin. Laakiin wuxuu maa ka soo qaadaya galgalashada farmaajo markuu madaxweyne ku fashilmay doorashadii inuu ka qabto Soomaaliya siduu ku ballan qaaday waxay ahayd markii la doortay muddadii xileedkiisaasi markay dhammaato one man one vote baa lagu gelayaa doorasho oo dadko dhan ka qayb qaato. Uu ku fashilmay farmaajo taa waxaa khasab noqotay in haddana la qabto doorasho dadban oo sidii berigii isaga la doortay 2016 oo kale la qabto. Tii buu haddana ku fashilmay mar labaad. Marka fashilaada kaga timid uu waxba qaban kari waayey inuu kula galgasho cid kale waana iska caadi. Madaxdu markay xil gabto xilka gudashadoodii ay gudan kari waayo cid kale dambiga saaraa. Marka wuxuu kula galgalanayaa Axmed Mudoobe iyo maamul goboleedka Jubbaland iyo oo Kenyana xagga dambe ka taagantahay. Waa galgalasho, laakiin wuxuu ka fashilmay doorashadu xaggiisa ee kamay fashilmin xagga Jubbaland iyo Kenya toona. Cabdiraxmaan, marka intaan kusii socono arrinta dacwadda ee Soomaaliya ka gudbisay Kenya, hore khilaafka Soomaaliya iyo Kenya uu soo taagnaa waynu ogeyn. Maxaa xilligan keenay markii Soomaaliland martiqaadka ay Kenya ka heshay in dacwadda ay gudbiyaan? Maxaa isku soo beegay labadaa? Horta dacwadda ka hor bay gudbiyeen imaatinka tagniinka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka hor bay gudbiyeen. Tanna way ka sii caraysiisay oo dee dacwaddii unbay tanna ku biiraysaa. Laakiin dacwaddii hore tu baadila labada tanaba yacnii dacwadda Soomaaliya maadaama ay leeyihiin Soomaaliya iyo Soomaaliland ku dacweeyeen waa gobol annaga naga mid ah. IGAD iyo AU-duna u aqoonsan yihiin midnimada Soomaaliya aqoonsan yihiin.
سفر كان مدحوينا جمهورية سوماليلاند وقفي عنايد إذا دعوته كدغان لكن دورشدو إساقو حقي سكت من فشلكو إنه كينيو كدعويه محو هايين ماها من لقي يبسنا أيو لقنا هوس قاضيو ماها صاحب بذن كانوا دعوذينا إياقا بكفر قليم بذن محو هايين كينيا واتهي intaan qadayn ku noqonaa in arinta xiriirka Soomaaliland iyo Kenya waxa horti baxday in Kenya ay go'doon siyaasadeed arimay gees ka gashay oo Djibouti aan ilaahdo Soomaaliya Ethiopia iyo Eritrea ay sameysteen xulaf gaar ah Kenya iyo Djibouti isku waxnaan ay kursigiis ku seegeen golaha amniga ku tirtamayeen Soomaaliland door intee leeg ba ka ciyaari karta arimaha geeska ama Kenya waxa uu kordhin kartaa Soomaaliland horta Kenya go'doonka gama jirto dawladaha gobolka oo dhan laakiin dawladaha xuduudka dhowla leh saameyntana ku leh ee Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Eritrea iyo xulafo gaar ah sameystay anigu xulafada waxaan u haystaa in loo sameeyay wadannadan jaarka ah meel ka baxsan looma sameeyno daawadooduba kuma sinnaa marka maadaama Soomaaliya iyo Soomaaliya iska xulafaysteen Kenya Kenya cid wal oo iyana taageerto la xulafa noqoto amba la soo qaado way u baahan tahay Soomaaliyana hadda yelsanin aqoonsigu baa ka maqan laakiin saameynta gobolka ku leedahay waa wax wax tari kara muxuu ahaayey in siyaasiyan dowladda Kenya inta haddaan kaga soo gudubno arrintaasi safarka madaxweynaha Kenya ku tagay hab maamuuska loo soo dhaweeyey ay dad badan isweydiinayaan oo aad ogtahay baraha bulshada in badan laga hadlayo arrinta haddaad eegto qaab noocee noqonaysa wasiirkii baraha soo dhaweeyey baa leeyahay hab maamuuska dadku ku arki kara arrinta duwan dareeska madaxweynaha Kenya oo kale lagu kala arki duwan yahay arrinta bal isada arki in anigu waxaan u arkaa mas waxa aniga xaggayga waxa ka soo baxa shirka madaxweynaha labada madaxweyne shirka wixii ka soo baxa ayaa aniga xaggayga muhiimka ah muhiim ma aha cid soo dhaweysay aniga waa aragtidayda wasiirka beeraha iyo kalluumaysiga wasiir dowlaha arrimaha dibadda ayaa soo dhaweeyey waxa laga yaabaa dhalinyarada ku taxa muxuuha arrimaha baraha bulshadu inay madaxweyne eegayeen maadaama madaxweynahoodii tagay laakiin markaynu nuxurka safarka aynu diiradda saarno waxaynu sugaynaa wada hadallada waxay ka soo baxaa taasaa muhiima waxaa kaloo doonaya inaan ku daro is-aragga labada madaxweyne kulan kam aniga xaggayga aad u dhigmo muhiimadda ayaa isna xalay ka dhacay Nairobi Raila Odinga madaxweynaha hogaamiyaha mucaaradka laakiin imaka qayb ka ah dowladda macnaha xiriirka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Kenya ayaa casuumad u sameeyey wafdigii madaxweynaha 100 qof baa ka soo qayb galay casuumadda oo inta badan ay yihiin diblomaasiyiinta iyo ambaasadorada caalamka halka anu waxaan u arkaa inay tahay fursad aad u weyn waxa kaloo u arkay beesha caalamka intaas oo safiiradoodu ka soo qayb galeen kulanka inkastoo aan official ahayn inay tahay in i'tiraaf dadban amba in la aqoonsan yahay jiritaanka
iyo macnaha ugu fadhiga gobolka Soomaaliland aan waatayaan abdullah aadami inuu wasii ku sii suqanay gabagabadii barnaamijka aan Soomaaliland siyaasadda arrimaha dibadda aan eegno waxa inta badan waxa lagu dhalaalay inay aad gaabis tahay oo salaahan marka ay chances ay musan keen iyo kala markii waqtiga gini oo kale in xiriirka ay la sameeyso wadamada caalamku aad u gaabis yahay fursada Kenya ay maanta heshay iyo tii hore gineen ogeynta aad loo wada hadalayn jiray ma la oran karaa siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliland inta badan waa gaabis lagu timaamaa iyada ka gaabiso horumarka inay halka laga sii ambaqada hadba xaaladda timaadee fursada Soomaaliland si uga faa'iideysan lahayd Allaah aniga aragtidayda sanadahan u dambeeyay daliil uma hayo wasaaradda arrimaha dibadda waxyaabo fara badan baa soo kordhay xidhiidho badan baa dhacay oo hore u jiri jirin way fiican tahay mar walba inagu positionkeena dadaalku iyo dabagalku iyo muxuu ahaayey da inaynaan ka seexan mar walba way fiican tahay mar walba in la dardar geliyo xaaladdu halkay marayso waa wax inagu waajib ah laakiin anigu ma dhaliili karo oo maanta ma dhaliili karo howlaha ay wado wasaaradda arrimaha dibadda gini oo kale gini waa dal aad inooga fog saameyn badan inaguma samayn karto waxa keliya aynu gini oo kale ka rabnaa waxa weeye ururka AU da oo kale shirarkooda inay maaragtay inaga caawiso oo galaangal inoo samayso buunbuurintii safarka madaxweynaha Guineana Soomaaliland wuxuu buu ahaa promotion laakiin practically xiriir maaragtay wax badan ina tari karaa muu ahayn kan Kenya horta Kenya danaha Soomaaliland ka leedahay amba ay ka heli karto waxa ka badanta Soomaaliya Soomaaliyana cid dal wal oo jaara dal u bedeli karaa ma jiro Kenya way isku baahan yihiin xidhiidhkoodani waa caalwaa xidhiidhkan ay shartay Soomaaliya waa caalwaa way isku baahan yihiin laakiin Kenya u baahan waxaan jiraa Soomaaliya ayaa u baahi badan Kenya xidhiidhka go'ay hadduu sidaa ku go'o cidda luuserka ahi inta badan waa Soomaaliya amisom Soomaaliya ma xukunto amisom waxaa xukunta oo dhaqaalaha siisa jamcada qurmo ka dhexaysa mana aha ciidan wadan wadan way ka socdaan wadan wadan laakiin maamulka waa mid oo maamul ay kala leeleeyin ma jirto marka ciidamada Kenya ee AMISOM ka mid ah kuwa kale unbay la mid yihiin marka kuwa kale baxaan bay baxayaan saameyn gaar ah kuma yeelanayso midda kale beesha caalamku kuma qanacsana dacwadahan iyo cabashadan ay Kenya ka gudbinayso beesha caalamku kuma qanacsana sababta waxa weeye beesha caalamku xartaa farmaajo isagu fashilmay yaani Kenya fashilin uuna Axmed Madobe fashilin waxaan waa galgalasho adeer Kenyadani yacni barigii hore la dooranay inuu wuxuu ku galgalanayay Ethiopia oo laa waa cadowgeen adu wiilay saaba ciidama aan amin samayn hata soo xaraystay oo muxuu ahaay dhuusa mareeb iyo baydhaba iyo muxuu ahaay gade iyo ciidama Ethiopian u keensaday oo aan amin samayn waa ku cadaw ku sheegay oo ku cadaw ku sheegay eega taadir maanta wuxuu sii sawir kala sameey eeg saw dad ugu beer la xawsado waxa soo dhan dunida iyo caalamka iyo Soomaaliya oo dhamiba way la socotaa marka waxaan waa galgalasho ee Soomaaliya Kenya kama maaranto. Waa
qabatay gudahan bay taasayaan ku soo gabagabeynaa waa siyaasi gaarka aan la yeelanay Cabdiraxmaan Xuseen Ismaaciil Cadami oo aan ka falanqeynay arrimaha geeska gaar ahaan safarka madaxweynaha ee waddanka Kenya iyo khilaafka Soomaaliya iyo Kenya. Aad iyo aad baad mahadsanahay. Thank you.